ururka lixdan iyo afraad guutada toddobaad qaybta 12-ka abril ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ayaa howlgal qorshaysan oo lagu baacsanayay tuugada iyo nabadiidka ka sameeyey deegaanka yaqbari weyne iyo deegaanada hoostaga ee gobolka shabeellaha hoose. shacabka ku nool deegaanka yaqbari weyne iyo kuwa isticmaala waddada dheer ee marta deegaankan ayaa dhibaato ku qabay tuugada, balse ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed oo waday in muddo ah howlgallo istabajooga ayaa cagta mariyay tuugadaasi. nabadoon Nuur Khaliif Axmed oo ka mid a nabadoonada deegaanka ayaa u mahad celiyey ciidanka, waxaana uu sheegay in deegaan ahaan ayna raalli ka ahayn tuugada, diyaarna u yihiin inay sii kordhiyaan sida ay ula shaqaynayaan ciidanka. saraakiisha soo booqatay maanta nagu soo booqatay yaqbari weyne oo u horeeya mataqaanaa taliyahooda ururka lixdan iyo afaraad taliyahala iyo saraakiisha sanwaaduulka dhammaan waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. annaga haddii aan nahay reer yaqbari weyne, anigoo ku hadlaya afka nabadoonka guud beelweynta ee deegaankan dirto ee KGS, anigoo ku hadlaya tuugo raalli kamid nihi wax walba oo dhib dadkan u geysanaya oo ummadda muslimka u geysanayana raalli kamid nihin. waxaan rabnaa inaan naga caabisiin. waa tuug sidiisa banaan magacan oo ku dheelaa, qabiilkan oo ku dheelaa, sharafkan oo ku dheelaa. waxaa og tihiin soomaalidu waxay dhahdaa dadka xanta ayay daaqaan, xoolahana xaabkaay daaqaan. deegaanadan waxa loo xayiray oo ay wax yiriihiin waa tuug. tuuggana mataqaana dadka iska dhexdhasha waa ilmeenni. wiilkaada inay hebel hebel ahay ka qaba dadka ma ka qabanay ma soconayso. annaga hadii reer yaqbari weyne nahana waa sheegnay tuugada, anaana inay hebel hebel waay, jidka meeshaasoo ka baxay, meeshaas isgalay, jidka meeshaas isgalay. marka waxaan ka rabnaa dowladda iyadana inay sii raysato halkaas ay kasii daba gasho oo ay soo qabato. ka shacab ahaan annaga waxaan diyaar unaan inaan soo sheegno ama ammaankaa la soo xiriirno oo aan dhahno mataqaanaa dhibkaasaan ol ku hayaa, wax walba aan ka hadalno. reer yaqbari weyne haddii baabuur ay dhacayeen tuug iskama qabateen, misoo xilqaanteen, meeshaa misoo istaagteen? marka taas waxay daliil u tahay reer yaqbari weyne inay berik yihiin oo ay tuug ay ogoleen oo dadka dhulkan in lagu dulmiya a ogoleen. ummatul islaam aan ahnay, ma ogolaanayna qad waxa waaye ahlunaar waa qofkii qaata dariiqe. waddadan oo baydhabo ilaa iyo waxa isku xiraysa kistiyar aan ka degannahay oo ilaahay nuuma keni, ma ogolaanayna mana taageersanin. waddadan waxay ahaa jirta bahla galeen sida aad ogtihiin ama annaga aan wada ognahay. markaa iska kaashannay oo wiilashayna aan soo saarnay oo mataqaanaa odayaashii ay qoryo qaateen oo ay iska dhaceen oo ciidanka xoogga dalka soomaaliya ay kaashadeen taliyaha ururka lixdan iyo afaraad taliyahala iyo dadka deegaanka ay wada fadhiisteen, waxaan iska kaashannay inaad tuugada iska qabanna. haddana si nadiifay baabuurta ku maraysaa, jawi degan waaye, maasha allah tabaarakallah xiriirkeena aad ugu fiican yahay. si fiican aan wada xiriirnaa annaga iyo mataqaanaa iyo mataqaanaa dowladda federaalka ugu horreeya taliyaha ururka lixdan iyo afaraad taliyahala iyo abaanduurkiisa iyo saraakiil xigeenka. marka taasna waxaan leenahay laa shukraca alwaajib, mas-uuliyadda idiin saarnayd aad gudateen, waa waxa aad u dhaarateen, waa dadkan iyo dalkan ayaad u dhaarateen. runtii askari qabiil maaha, waxa aad u dhaartay waajibaadkiina gudateen. annagan waxaan idin leenahay wiilasheenna soo dhawaada. taliyaha ururka lixdan iyo afraad guutada toddobaad qaybta 12-ka abril ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed oo hogaaminaya howlgalka ayaa sheegay in hadda gaadiidka isticmaala waddadaasi ay si nabada u kala gooshaan, islamarkaana waxa uu digniin adag u diray tuugada sida dhuumaalaysiga u waxyeelaysa gaadiidka. ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ayaa u taagan badbaadinta shacabka soomaaliyeed. shilaawo cabdilaahi cabdiraxmaan.